sariirta dee hareeraheedii iyo bahasha ay ku fadhiisanaysay baraf looga sameeyey. Waxaa laga codsanayaa dadka halka soo gala inaanay ku fadhiisan sariirta. Aniguna xasano dee isku tuurbaaban isbaawaxa haddaa iminka ku fadhiisatid waa inaa dib adii loo hagaajiyo. sidii loo hayn lahaabaaba la iska rabaahay koobkana baraf buu ka samaysan yahay oo isaga laftiisa haddaan cabo biyaaban u baahnaay maxaa dhacaya taro. anoshow isla hadlayo islaani soo martay swedish malaha hadalkii sare iga qaadmiyo waxa istiri mooyaane iyo dhididkii waxay igu tiri alla faraxsanida shaqada haysatiy ilaaha kaasoalla waxaa ku fakeriy waasl imikaa jaamacaddii milisiina ka dhammayn lahaydo dhakhtarbaad noqon lahay dadna islaantiiba jirkaa la hadla daltabyadan ilaabaad mar kale dib iigu noolayna damac iyo nin doonlaan lahaa daraja dheerayda diktoor baan ahaan jiray diktoor baan ahaan jiray shalay dayrtii waa horeeye nin da'dii u taliyaan ahaa laga dambeeyaayo maantana degaan xaaqaya qurina daashaaye dambaskii hadhaagaan gura duhur dharaareeda daleel iyo cidlaan taaganay oo dibad wareegaaye mana dooran daalkiiyo dhibtiyo diiftan aan qabee adna haygu degana eydaa oo dadnimo dhowro. Last year, before the pandemic, I was on this big culture event, the Somalian Culture Festival, with music and poetry and always this beautiful dance. The young people used to have this, the girls and the boys, they dancing to each other. I think we have a strong community with Somalians here in Malmö. dhalinyarada xabadaha isku dhufta oo maalin walba asbuuc waxaa laga yaabaa in laba qof dhimato, labadaa qofi waxay u badan tahay inay Soomaali yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan haysanaa ilmo, macnaa guryo ciriiriya ku koraya, bila aabo ku koray, hooyo keliya korisay ayadu aan aqoon badan lahayn. Bila aabuhu waa joogaan, laakiin waxa weeyaan waa agoon aabba leh. sidaad ka warhayso dr cabdixakiim, xagga samirka iskuma wanaagsan inuu qof soomaaliya intuu meel fadhiisto inuu shimbir sugo maanta oo dhan 3 saacadood 4 saacadood mararka qaarkood 5 saacadood adiga intee kugu badan ayaad daawataa? Aniga waxaan tagaa yani weekendka tagaa aniga way labada maalmood ee fasaxa. Haa, labada maalmood ee fasaxa baan tagaa, waxaana tagaa 2-3 saacadood maalinta. hashimow, waddankani sweden waxa uu ka mid yahay waddamada reer yurub ee weli ay soo galaan dhallinyarada cusub ee waddankan iska dhiibe soomaalida ah oo badanaa kuwa soo jeexa soo mara waddanka libiya. tira intee leg baa imika soo gasha? Walaahi hadda aad iyo aad bay u yar tahay, oo sidii sanadihii ugu dambeysay sida 2015 wixii ka dambeeyey soomaalidu aad bay u yar tahay oo kuma soo hawlgaan sababo la xiriira sharcigii oo adkaaday waddanka.